madaxweyne xukuumadda Puntland engineer Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Aamey iyo wafdiga hoggaaminaya oo ku sugnay maalmahanba magaalada Buuhoodle ayaa maanta la wareegay ciidan gaar ah 200 askari beesha gooleed garaad ayaa ku wareejisay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland 4 gaari oo tignika iyo gaari xamuula wareejinta ciidankan ayaa waxa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah simada dhaqanka gobolada SSC horeen waxa halkaas ka hadlay odayaasha beesha gooleed garaad oo sheegay in dawladda Puntland ay ku wareejinayaan ciidamadan sidoo kale ayaa waxa halkaas ka hadlay isimada dhaqanka ee gobolada SSC anigoo ah Aqil Cali Xaaj Cumar Qaal oo beesha guuleed garaad uqaashada kamida gaadiid tignika oo afara iyo baabuur xamuula iyo 135 nin oo ciidana ayaan ku wareejinaynaa madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland qolada guuleed garaad la yaado ama barkad badeenaanaysta markana magac la soo qaato qabiil ahaan yay ka soo jeedaan gaadiidkan iyo ragga kani aniga waa garanaysaa chief Aqil Cabdullaahi Maxamed Deeg baan ahay 3-4 Aqil oo ka 5-4 Aqil oo kala waa joogtaa inuu hadal maalayn mirisina wax arag maaha waa naarkaysana way iscadaynaa waana soo kordhinaynaa 3 gaari oo dambana waa keenaynaa wadooyin iyo wax iyo horta marka ugu horeysa waxaan leenahay xanay ku jab xaasido ku jab xanay ku hadh 4 gaari baabuurta waa 4 tignikada ah iyo gaari xamuula oo ciidanka saadka iyo infantryga u qaaday ciidanku 135 wey hubkoodii yar yaraa wata tignikadoodu waa 4 gaarigaasina waa ka waxaan leenahay madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland barkad wixii laga sheegay maantay fagaare yaalaan ugu dambeyn madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland engineer Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Aamey iyo gudoomiye ku xigeenka labaad baarlamaanka Puntland Xuseen Yaasiin ayaa halkaasii ka hadlay ciidankana 135 ciidana iyo 5 gaari oo 4 tignika tahay iyo gaariga xamuulka haya siday qalabka yaanu la wareegnay deesacad baanu la wareegnay waxba yaani toogna maxado waa la wareegnay waana ciidan dawladeed laga bilaabo hadda waxa weeyaan ciidan dawladeed weeye waxa weeyaan inta kale dhulbahante guud iyo gaar ahaan reer caymeed waxaanu leenahay sida barkad sameeyay sameeyay waxay la tahay dalkan waxaa wax ka noqon doona ama waxay doontaba ha ahaatee wax ka noqonaya ninkii dee xoreysta dalku hadda waa la haystaa marka ninkii xoreysta oon baa wax ku leh min fadlakum hadhoob ayaan la kala caban waxaan leeyahay gaadiid fara badan baa yaalla wixii ka qaybgali karay haddeer soo baxeen wixii gadaal ee imanaya inay yimaadaan difaacana sidii uu sheegay suldaanku dee waa hal dhagax baa laba shimbirood ku dilay Eid Maxamed Cabdi telefishinka caalamiga Star TV magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.